السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابته قالوا البدن دوني ده كجوكتان بيدن ما ونك سن ما لين ما ونك سن حلو ولي بحية وقت ولي بويدين تحي دوني ده قالوا البدن مغلا سعطان رسول واده كريبتو سومالي تي في gudubna trump baad waxaan aadaynaa ninka la yiraahdo PSC baad oo aynu isna soo ogaanayno waa la mid run ahaanta wax badan kuma kala duwanaa google kan tagnay PSC baad baan ku qornay run ahaanta waa isku muuqaal PSC baad iyo trump baadka hadda view all projects kiyo kala waa kan hoos hadaynu u baxno waxyaabaha uu leeyahay oo dhan waa kuwan isagana waa kan wuxuu leeyahay allocation round isku bronze baa u horeeya bronze waxaa laga rabaa inaad haysato 1000 xabo kun xaba laga rabaa inaad haysto sidoo kale whitelist requirements ka waxaa laga rabaa inaad like iyo comment iyo retweet aad ku sameeyso maxuu ahaa isheeg accountadooda ama IDO-ga ay qabanayaan iyo PSC baad oo kale marka laakiin waxaagu wax weeye waa guaranteed allocation waxaagu waa leedahay booskaaga ma ogi lacagta inta lagu ogolyahay laakiin anyway waxaan ogahay lacagta uun in lagu ogolyahay maadaama halkan lagugu soo qoray guaranteed allocation yes baa lagugu qoray marka daaminis wax weeye waxaaga waa lagu ogolyahay laakiin limitka laga qayb galayo ee lagu ogolyahay taas waa mid aynaan hadda tusaale ahaan aynaanu halkan ka sheegi karin waayo way kala duwan yihiin wax walba marka kun baa ugu yaraa waxaa ku xiga wixii silver haysta silverku waxa weeye 2500 xabo inaad haysato sidoo kale gold baa jira oo 5000 xabo inaad haysataa sidoo kale platinium baa jira 10,000 xabo inaad haysato diamond oo kale 2500 iyo sidoo kale blue diamond oo ah 75,000 oo xabo inaad haysato marka waxaan u maleynayaa intan dambe xitaa waa iskaga mid sidii kiyo kale waa labadan kambani badankoodu waa isku mid wixii soo hadha maalintaas IDO-ga la qabanayo wixii soo hadha hadhowto dadka ayaa looga dhigaa micnaha public looga dhigaa si ay uga qayb qaataan dadkaasina dadkoo dhan maaha waa dadkii whitelist-ka ahaa ee tusaale ahaan tirada cayiman loogu talagalay markii hore ayaa markan waxaa la siiyaa tiradii tira ka badan si ay ugu iibsadaan marka tanina waa qaybtaas bal aynu aragno isagu marka halkan la yidhaahdo PSC baad project-yada uu soo wada ama ideo-yada u horreeya uu soo wada waxaan tegaynaa view all projects baan leenahay view all projects haddaynu dhahno waxaynu eegaynaa allahu musta'aan projects coming soon waanaynu eegaynaa marka waa kuwan waxaad umaleynaya inaad ila aragtaan waxaa usoo horeeya decubate oo aynu markii arkayna aan idin sheegay in PSC baad ay qaban doonto sidoo kale kan kaloo la yidhaahdo safe launch marka halkan weliba kan wuxuu inoo sheegayaa lacagta aad kaga qayb geliso waxa ay tahay waxaan umaleynaya halkan waad aragtaan lacagtu waxa weeye BUSD BUSD waa lacag caadiya oo stable coin ah la mid ah USDT-ga iyo USDC-da iyo waxyaabahaas la mid ah marka lacagti aad kaga qayb gelisana halkan waad aragtaa waxaad sidoo kale aynu isla eegaynaa bal haddaynu hal mid clik siino tusaale ahaan decubatekan oo kale haddaynu clik siino waxaan umaleynaya inaan ma ogola inaan clik siin karno inaan sii aragnan doonayey waxyaabaha qiimaha iyo waxaas oo dhan laakiin inaan ma ogola ma geli karno anyway oo iska wareegayaa marka haddaynu intaas kaga baxno PSC baad bal waxaynu isla soo arkaynaa iyadana kambani kale oo isna fiican oo la yidhaahdo paid ignition ama intayna horta paid aadin bal aynu samayno ninkan PSC baad la yidhaahdo maadaama ay ugu yar tahay xabadii ama dadka ugu horeeya waxaa laga rabaa inta ugu horeysa ama ugu yaraan laga rabaa inaad haysato maadaama aynu kusoo sheegnay 1000 xabo bal aynu soo aragno 1000-kiisaas xabo maanta qiimaha uu joogo xabadii waxaan tegaynaa coin market cap waxaynu ku qorinaa PSC baad PSC baad waa 76 cent hadda xabadii maraysa 76 cent hadday marayso 1000 xabana laynaga rabo ugu yaraan oo ah inta ugu yaraad wax ku heli karto 1000 xabo haddii lagu dhufto 76 cent waa dareemi kartaa waa $760 waa laga rabaa
وانت وير قاعد ما تفيقي بكل كرتون بي اس بي بعد انا ما هنا يا وين اصلا صار اني ترامب انا اصلا صار اني انت وير قاعد تفيقي بكل كرتون وحا كلو جرتا ايدينو لبنان كمبانيه بي اس بي بعد يا ترامب بعد انت كغا تقنو او يغو قبطا بروجكتيه او بدان قبطان اي هين بروجكتيه كو سميسن بي اس سي اما باينانس سمارت تشين كو سميسن يا تايرون بلوك تشين وحي ايغو اي قبطان وحا لا سو غليا هادوتو بانكيك سواب كونتراكت ادريس با جرا او كوين كاست ليهي وين كاست كونتراكت ادريس كي سونو سيدو ويغي هي بلان ان توسو وين ماركت كاب كادان تاغو سالهان بي سي باركان وكلا هادان هوس ادو ادريس كي سوا كان ميشن حد قاركتان باينس سمارت و ادريس كي سي علامه داير بات كل فاني ساسي و كو ادو كو بكري سو ماركا دكتيس علامه داير اوتوماتيكلي وا كوبي ماركا كوين ولبا ميشن ادي ماني سا هاكن اد قاركسا ادريس كيسا لكن ما دام وحن اي دي او يهي حدي كارتين سو كوين ماركت كاب كو جيرين ادريس كي سي كو هليسا واحد كو هليسا تيليجرام كا نيمان كاس كمبنياس اما اي دي او سكال aya soo dhigaya group go soo dhigaya kadibna waxaad samayn kartaa address kii aad qaadanaysaa waxaad la aadaysaa metamaskigaaga metamaskigaaga marka la aado qofkii raba waxaan uga jeedaa waxa weeye qofkii aan ka soo qayb gelin IDO ga ee raba inuu hadhowto marka la soo bandhigo u banaanka intuu ka iibsado raaco kale oo halkaasna chance fiican baa ku sii jira marka waxaad tagi kareysaa metamaskigaaga oo kale hadii aan metamask isticmaasho adiyad trust wallet simashan iyadana waxaan umaleeyaa waa uns commit oo xatiisa mar walba waa browser keda un batigaysa kana doota beddelayaana doota wixii yahay ethereum beddelna doota browser keenu wali pancakes waa bana qoraneena pancakes waa marka halka ku qorato calaamada yar dhexdaas ku dhufanaysa si BNB uu hoos kugu yimaado kadibna halkan inuu ku dhufanayna soo jeedeen calaamadaas kale waxa leedahay click kadibna addresskii waxa halka gelinaysa addresskii aad u baahnaa ka soo qaad addresskii aad u baahnaa wuxuu ahaa weynu gelinay safe monocle baahaa marka halkan hoos aad ka arkaysaa inta uu qiimo ahaan uu yahay BNB uu ku noqonayo marka hadhu waa qaabka aad isaga iibinaysaa waad maratay wixii marka dhaxka ka soo qaadato sidii aad isaga iibinayso walow aanan sida loo soo qaadanayo halkan hadda idin ku darin waayo computer-ka ma taa laga sameyn karaa computer-na hadda inaan hakiga ma jirno waayo wuxuu ahaa kulankeena kulan yar oo degdeg ah aynu maratay si yar oo degdeg ah rumaynayn wax soo fahansiino ama aynu isla eegno marka taasna insha Allah marka ka hadli doona hadii la haydmo laakiin aynu u noqono kambanigeenii saddexaad ee aynu u soconay hadda waxaanu isla aragnay PSC bad iyo Tron bad waxaanu aadnaa bait ignition nima la yiraahdo oronaati nima aad fiican ah waxa ay qabtaan ayo fiicnida kala sheegayna wax kale ma ahay waxa ku jira hayaabaha ay qabtaan waxa ku jira IDO iyo Ethereum ku sameysan IDO iyo Ethereum markuu ku sameysan yahay 100% ka faa'iido badan yahay ama kala lacag badan yahay faa'iidada sheegaya waxa ga bini'aadam baynu nahay xoga jab waan walba check wa markay wuxuu yahay marka baydi ku noqono laba guduna pele ka range ma atkeenaga xidha qofkaas ku jira insha Allah paid ignition hadayno tagno waxaan eegayna paid ka tag paid wa kan sidoo weeyahay marka waxaan tagayna qaybta ignition keenu baahneen ayo qaybta token ka qabata iyagana waxaan u maleeyay halkan waad aragtaan upcoming ka inta soo socota ay qabanayaan hadda waxa uu soo raayay kaas saddex maalin ka badii waxa kale oo ku xiga inuu aragno kale decubate-ka aan hadda arkaynay oo BSC baarna ku soo aragnay Tron baarna ku soo aragnay ayaa halkana lagu qabanayaa isaga naftirkiisa waa dareemi kale saa IDO-yada qaar ba saddex company afar company heshiis kula jira oo intaas oo meelood wuxuuda uu ka kala soconayaa marka hadii aad mid aadan ku jirin oo kale tusaale ahaan aniga oo kale PSC baad iyo Tron baad ma jiro ma haysto tokeniskooda laakiin Bait baan haystaa marka maadaama aan Bait haysto waxay u badan tahay inaan halkan ka soo qaato anigu hadii aadan kan haystan oo aad Tron baad kaliya haysto Tron baad ka soo qaadanaysaa marka iyadana waa chance aad u fiican marka
sidoo kale waxa soo socda oo ay kuwani qabanayaan kan la yidhaahdo Bandora oo kulli hal aad loo ammaanayay ah ma garanayo oo xiisu way xidhmeen waitlistigiisi iyo waxaas ma fiirin laakiin waa kulli wax aad loo ammaanayay buu ahaa. Marka bal waxaynu eegaynaa isagana waxyaabaha layska rabo upcoming waynu isla saaragnay saddexdaas weeye, laakiin bal aynu isagana aragno paid ignition ayaa la dhahaa magaciisa. Paydow maxaad ka rabtaa qofka, qofkii raba inuu IDO-yada aad qabato ka qayb gala? Waa su'aal muhiim ah. Bal aynu taagno, waxaynu aadaynaa Google-ka tagno, waxaan umalaynaa inaan mar meel ku qoray IDO participant. Halkan aan u malaynayaa inaan ka heli doono badanaa telegram bay leeyihin nimankan telegramkooda, haddaan toos u tagno automatically xogta dhowan ka soo ogaan karnaa. Laakiin waxaan u baahanahay in aynu ogaano meekan waa IDO ay qabteen, waxaynu rabnaa inaynu helo sida token code ama IDO-yadooda looga qayb qaato. Dib inoo celi. Waakan halkan inu ka heli doona insha allah asab. Ima sii diyaarsanayn raalli ahaada, waxay noqonaysaa inaan wixii aynu wax walba isla wada eegno maadaama uu maaragtay kulankeenu kulan degdega u ahaa. Telegramkooda aan taga groupkooda. ID lottery rules waxaan umalaynaya waad aragtaan meeshan ku taalo automatically inaad ka aragtaan. Walaalkan Luna Boy baa soo wacaya sugaan ka qabtay. Hadda waa automatically wixii markiiba halkan aynu ka helay 4 qaybood weeye. Okay, wixii waxay isugu jirtaa 4 qaybood, waa inu shuruudaha 4 qaybood qofku buuxiyaa. 4 qaybood maxay kala yihiin? Kow, waxa u horeeya in aad waitlist samayso. Waitlist waxa weeye form yarad buuxinayso shuruudo waxyaaba noocaas. Labo, waa inaad KYC verified aad ahaataa. KYC waa maxay? Sharcigaaga iyo waxyaaba noocaas, maadaama waxaas dhaqankaas markii hore ICO-yada lagu yaqaan, hadda IDO-yada badankooda waxyaabaha launch partida sameeya qaarkood KYC bay sameeyaan, ama waa know your customer baan umaleynaya inay tahay, loo soo gaabiyey ogow qofka kaa qaybgalaya ama maaragtay aad wax siinayso. Marka KYC verifiedna waa inaad ahaataa, sharcigaaga iyo waxyaabahaas waa in ay hayaan oo aad geliso. Sidoo kale waxaad tegaysaa marka labadaas samayso, waa listiga samayso KYC aad ahaato, waxaad tegaysaa buulkii aad kaga qaybgelisay oo aynu arki doono meesha. Buulka markaad ka qayb gasho, waxaagii waad iibsanaysaa waqti kaaga dhacayo, waxaagii markaad hesho aad iibsato. Kadib waxaad samaynaysaa wax la yihaahdo redeem. Redeemkaas waxa weeye redeem tokenis, waxa weeye tokenkaagi inaad qaadato oo aad la aado metamaskigaagi. Marka intaasna kolleytoomaha wax haddaan meesha kusoo koobi karno, mar walba tokenkiisa sida loo wareejinayo, program kasta tokenkiisa sida loo wareejinayo, insha allah waxay u baahan tahay mar laga qayb galay sida loo wareejinayo in la duubo. Marka insha allah iyadan dib aynu ka samayn doonaa, laakiin 4 shuruudood ayaa muhiim ah inaad haysato. Okay, 4 shuruudood markaynu isla soo marnay waa qaybta koowaad. Aynu qaybta labaad isla aadno. Qaybta labaad waxayna leedahay waxaa jira wax la yiraahdo ignition lottery tiers. Waxa la yiraahdo booliskan idin sheegayo waa saakuwan, waa saddexda bool bay leeyihiin, la yiraahdo moon tier, galaxy iyo cosmos. Okay, moon tier wuxuu kaa rabaa ugu yaraan inaad haysato 1 xabo oo tokenkooda. Galaxy wuxuu kaa rabaa 75,000 oo xabo inaad haysato. Cosmos
xaalagaraba 150,000 oo xabeen haysato. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin kan hore wax weeye ama muunka kan la yidhaahdo wax weeye isagu waa lottery. Waxaa dhici karta marka qaar adoo kunkii haysta inaad weydo oo listiga lagugu soo dari waayo, walletkaaga lagu soo dari waayo in macnaha dadka la qaatay. Laakiin badanka waa la helaa, marmar baa dhacday in lagu soo dari waayo hadday dadku badan yihiin oo kale. Laakiin labadan kale waa guaranteed allocation. Guaranteed allocation waxaa laga wadaa ma aha wax bakhti ya nasiiba, waa automatically waxa waa banaanbay ku yaala. Haddaan halkan kusoo, waxaa halkan ku taala waa guaranteed one public allocation. Sidoo kale kana wax weeye sidoo kale guaranteed two public allocation and one private and one presale allocation. Marka waxyaabo noocan ay leeyihiin private kan iyo presale kan iyo kulli waxyaabahan waa uun qaabka loo iibsanayo tokeniska sida loo iibsanayo ayay weeye. Laakiin muhiimadu waxa weeye uun inaan idin sheego waxyaabaha layska rabo oo tokeniska. Okay, sidoo kale waxaa jirta oo aan mar walba ardayda u sheega ama dhalinyarada u sheega insha Allah group ugu jirta inay aad u isticmaalaan MetaMask wallet. Walletkaas waxyaabo badan baad ay muhiim u tahay. Hadda waad aragtaa Bayd waa nimanka ugu waaweyn IDO-yada shirkadaha qabta. Halkan waxay ku leeyihiin Bayd Network allows applicants to participate Ignition project launches using only a MetaMask wallet. Only available. Kaliya MetaMask wallet. Haddii aad haysato baad kaga qayb gali kartaa. That means halka waxaad ka aragtaa wallet kale inaad kaga qayb gali kartaa. Waana one of the top IDO launch pad platforms way oo kuwa ugu sareeya. Marka mar walba waxaan kula taliyaa MetaMask waxa weeye in services aad u badan oo aadan ka helin wallets kale ayaad ka heli karaysaa. Marka waxaa lagu yidhi sidoo kale waa inaad isticmaashaa ERC wallet support, waa inaad haystaa ERC wallet supportiga. Wax kale looga ma jeedo, waxa lagu leeyahay micnaheedu waxa laga wadaa uun waa inaad haystaa MetaMask. Marka MetaMask computerkan waa inay kuugu jirtaa, mobile waa inay kuugu jirtaa. Sidoo kale nimankan la yidhaahdo muxuu ahaa Paid Ignition la yidhaahdo inaan hadda joogno, ADO-yada ay qabanayaan computer uun baad kaga qayb geli kartaa. Haddii aad mobile rabto inaad kaga qayb gasho, ha isku soo daalin, waayo ma shaqeynayo linkigooda ama platformkooda mobilka kuma shaqeynayo. Waxaa muhiim ah inaad computerka isticmaalayso. Okay, bal aynu sii eegno email baa jira. Okay, emailkana waa inaad isticmaashaa emailkii aad ku samaysatay KYC-ga verification, waa inaad isku isticmaashaa. Markaad KYC-ga sameynaysay, waa inaad emailkii ku isticmaashaa. Paid token balance-gaagu waa inuu ahaadaa ugu yaraan 1,000 xabo. Okay, muhiimadda marka waxa weeye hadda haddii aynu intii muhiimka ahayd waynu isla soo aragnay, bal waxaynu eegaynaa paid waxaa la yidhi 1,000 xabo baa ugu yar intaad kaga qayb geli karto. Qiimahooda hadda aynu soo fiirino. Paid aniga mar aan damcayn aan iibsado oo aan 1,000 xabo ka iibsado, xabadiisu waxay joogtay $5 iyo wax, ma dareemi karaysaa 1,000 xabo marka ay $5 iyo dheeraad ay joogto waxay iigu fadhidaa $5,000. Laakiin maadaama hadda suuqu hoos u dhacay, nimankan Paid Ignition aan maqlay platformkooda marba qolo hackers wax isku soo dayday inay hayaan hackerayso, walow ay isna suuroobin, suuqiina uu hoos aad ugu dhacay, qiimihii hoos buu aaday. Bahalkii ahaa $5 iyo dheeraadka, bal aynu isla soo aragno qiimaha uu hadda joogo. Haddaynu tagno coin market cap-ka oo ah meel aad mar walba xogta ku ogaan karayso, nimankan waxaa la yidhaahdaa tokenkooda Paid, waxaan umaleynaya inaad halkaa ka aragtaan Paid Network. Paid Network waad arkaan, aan ku dhufano qiimihiisa waad aragtaan waa 39 cents xabadi. Waxaad qiyaasi kartaa 39 cents 1,000 xaba laga rabaa ugu yaraan, waxaad ku dhufataa 399 dollar. Waxaad qiyaastaa bahal ku joogay $5 iyo dheeraad oo $5,000 kaa rabay maanta, haddaad rabto inaad iibsato waa $399. Laba faa'iido labadaba dhinac waad haystaa. Kow, coin-kan as long term investment waad u geli kartaayo 1,000 xabo hadduu $5 tago iyo ka badanba $5,000, micnaha $5,000 hadduu tago wuxuu noqonayaa $5,000 iyo ka badan. Aad kaga qayb gasho nimankan Paid wax alaaliya wixii IDO ay qabanayaan. Okay, marka waqtiguna waa sii dhacayaa run ahaantii, maadaama uu maaragtay ayna u diyaarsanayn maanta inaynu maaragtay qabano, laakiin si degdeg ah ayna hawshan kusoo galay. Waxaan rabaa in aan mid kale idin sheego
ميد كاكلا وحوية سقنا دارك ستارتر بالله هاي سقنا دارك ستارتر هذا يوم كلت لين مايو صوت أو حبيبي هاي شروطي سيسقى وعدا شروطها بحسه والغوص دري 100% ويلست والغوص دري لكن دبك شرته وحوية أنت الغوص درا عيادن هلي كرين حدوت واحد إنه هلي كرين وحوية هدي عدن لبش اللي بده بيسقى درسين مهلي كرت كو هدي عدن فرفضيد هذا نين قعنتي سؤال فضد ده هاي هذا هاي وسك ما حول بكو لما ساو كليك كليك سين كرا حول با دك دكين كرا حول با جاس فيج يو حيا بحسنا هاي استعمال كرا وعلي قانو حن عن كهلا جاس فيج يو حيا بحس يا قانن عط هاي كمبيوتر حوجا حواريز في عيني هن استعمال ين عط هاي لبدا صحدات هاي صوته بقول كيو بقول وتكتب بلي كرتا سؤالنا إن شاء الله بقول كان غصبي سهيد مغربي كريسا وانا سعيد في سيد كده هيا كريبتو هاوت هاوت كده نما وانا سنة اللي فقده انت مقال كان مدلا مده عن كل مدونا كريبتو هاوت كده يعني لقو فقان فرصة هنه يا لطيعين سيدا سيدا بادينو نورو كرة تريوح ان امان الله.